bulshoy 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 ganashiga horti aggo qoro mahalle awen kana waw hala awen kana waw hala kulanti wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijka himilada guusha oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda goobjoog barnaamijkan waa taxane aan kaga hadalno ganacsiga haweenka gaar ahaan kuwa wadaheysta ganacsiga yaryar ayaan ugu tilmaannaa tabaha guusha iyo siyaabaha ay kaga gudbi karaan kurimala'aanta ka haysta ganacsigooda toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna hadday gabadhu hesha aqoon iyo talo wanaagsan waxa soo galaaya iyo waxa ay rabto sannadle ay xisaabtanka u samayso la taliyaha wanaagsan oo markaas gabadhaas ay u tegaysana uu u dejiyo qaabka ay wax u samaynayso haddana xirfadeeda loogu daro tobabar muhiimadda ay leedahay in ururada haweenka ay xoogga saaraan horumarinta ganacsiga haweenka sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan maadiiskii tala iyo tacab iyo qayb kaloo xiiso badan da maxaa la sharki maryanay ti yasmin oo bay naga dallacday tiyadayna maama yanay nagamay dallacine inagay noo dallacday oo miyaad is aragtaanba may weli umaan tegin waxaan islahaabaday horta xafiiska hala qabsatay intaas waxaa dheer dhegaystay ka qabilkiina barnaamijka iyo su-aalihiina la xiriira mowduuceena barnaamijka barnaamijkana waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee b b c media action waxaana maalgelisay hay-adda dowladda norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo noord iyo hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan horumarinta ee u n d b dhegeystayaal hordhaca barnaamijkaba sida aad ku maqasheen toddobaadkan waxaan diyaaradda ku saaraynaa muhiimadda ay leedahay in ururada haweenka ay xoogga saaraan horumarinta ganacsiga haweenka si uu u noqdo mid guulaysta oo ka ragga ula tartama. Inta badan ganacsiga Soomaaliyeed oo kan haweenku uu door lixaadle waqtiyadii u dambeeyey uu ka qaadanayay ama u soo ifbaxayay guud ahaan geyiga Soomaaliya, ayaa haddana waxaa jirta in gacan qabashadii loo baahnaa ama wax badan oo ka dhimanaa horumarinta ganacsiga haweenka ay jireen, iyadoo gaabashadaas jirana loo aaneynayo in ganacsiga haweenka inta badan uu noqdo mid heerkiisu dhexeeyo ama uu liito, waxayna xeelereyaasha ganacsigu ay tibaaxayaan in haddii dumarka Soomaaliyeed ee ganacsiyada u bareeray ay gacan ku filan heli lahaayeen, ganacsigooda uu noqon lahaa mid boqolkiiba boqol guuleysta. Maamulada dalka iyo inta badan magaalooyinka Soomaalida waxaa ka jira ururo haween, kuwaas oo u istaagay sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarinta arrimaha haweenka oo ganacsi uu kuu ka yahay, waxaana guulo weyn keeni lahaa haddii dumarka ganacsiyada ku jira ee u bareeray ee gacantii ku filnayd ay heli lahaayeen. Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo barnaamijka himilada guusha marti ku ah ayaan wax ka weydiinay waxyaabaha ay u qabtaanka urur ahaan haweenka Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku jira iyo haweenkaas oo dhinacyo badan laga gacan siiyo waxyaabaha u fududaanaya iyo guulaha ay gaari karaan. Hooyadu waxa ay hesho waxay kula soo noqonay caruurta mid ay wax ku barta iyo mid kale, marka gabdhahaasi ay marka ay guriga iyo baahida iyo nolosha ay u daboosho gabadhaas waxay ku fikiraysaa mid shaah karisa, mid caana ukuntii, wax walbaba ha noqdo. Laakiin marka hore waxay u baahan yihiin gabdhaha ganacsanaya ee waa uga mahad celinaya miidiyaha oo maalmahan dambe hadday noqoto b b cda meel badanoo waxaan arkayay wadamada markay la hormarinaayo saxaafadu qeyb ayay ka dhistaa, marka ahmiyadda haweenka ganacsanaya la siinaayo aadaan uga mahad celinaya, waayo fursad aada u wanaagsan. Waxaan arkay in badan oo magaaladan aan joogay gabdho badan oo ganacsanaya, kuwo badan oon harqaano abuurna shaqo abuurin la siiyey, laakiin haddayna waxna qorin waxna aqrinin ma garan karto wixii u siyaaday iyo wixii ka dhammaaday. Mararka qaarkood marka gabdhaha qaar booqato waxay ku leeyihiin maanta dayn male berihaa, macnaheedu maanta wax ku siin maayo beri iisoo noqo, maalin walba waan beri. Marka annagoo taas ka duuleyno anugu marka gabdhaha waxaan ku wacyigeliyaa in gabdhuhu ay wax bartaan, laga soo dhiso hoos si ay xataa xisaabta ay isugu darto, waayo gabdho badan oo meelo wax ku ganacsanayo aan booqdo waxaa arkay ganacsigii oo saf loogu jiro, laakiin hal qof ay la tacaamulayso ma taqaano waxa ay ka gadatay qiimuhu joogo oo loo dhiibo lacag. Marka waxay leedahay intaasaan rabaa aniga,
أنتي محيكو إمانة مرك بقول دولار على العلا اللو ديبي وحيلا ذاي وهل دولار ميقا إيسو نقن يا متقانو قبرنا مرك كستمر كي بدنا وعيادة وحكي إبسان لها وحا إيه ستان إيسو جيتين الربان إنا كاقتان وحيكو وين إيسا كوان صفكو وجرة مرك تا أنوغو كدولينو أيان قبلها وحن كبورنا إنا وحبرتان قبل بضان ومركتي سوماليات وغن عصيغ ورو مركز مين ويجران هادي قبضو هشاقون إيه تلوه ناكسن هادي هشو واحا سوق قلاية إيه واحا إيه ربطو سند لأي حسابتن كأوسميسو سدح دي بلود لح دي بلود إيه سند كدي حسابتن تو لقاليهن وفردي سنايا إيه لطليها وناكسن أو مركز قبضو هس إيه اتقاي سنة وقد جيو قابك إيه وحوسميسو هادانا حرفت دي ده لوغود دار طوبر لين عكلا واحا جرى دومر كفا إيدي gacan qabashadaas gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ay sheegtay dumarkaas waxaa kamida Xamdi Maxamed Sahal oo hore ganacsi uga burburay Xamdi inkastoo ganacsigeeda uu guldareystay haddana tabarra ay ka heshay xarunta ururka haweenka gobolka Banaadir ayay ku ogaatay in hadii ganacsiga shuraakada ay sameyn lahayd qasaaraha ku yimid kaliyad ganacsigeeda ahaa oo intan dhaami laha waxay ka warramaysaa hadda wax u qorsheysan iyo dhibaatooyinka ay la soo martay ganacsiga burkii kaga yimid markii ay kaliye dahayd kullay waxaan malaynayaa hadda qasaaradii hore oo la soo kulmay dabcan in hadda maanta tii aan yaani dad shuraakal noqon lahaa ama aan dad la shaqo gali lahaa inay sidaan yaani wixii ugu dhacay wax ka duwan in maartay aan la kulmi lahaa tusaale in hadii qasaaray ugu dhacdo qasaaradu sa ka hooseyn lahayd ama ay ka yaraan lahayd adduu aan qof wax shiro koobi lahayn in faa'iido aanu yaani gaar lahayn oo faa'iido heli lahayn runtii laakiin hadda waxaan moodaa in qibrad ka helay sidii hore oo sidoo kale ka fiicanahay oo yaani aqli bay siyaaday oo aqoon bay siyaaday oo dabcan hadda qof shiraaka waa la noqon kara xataa aniga kaliya waxaan imsanahay inaan maartay is bambixin karo oo aan wal kirigeeyaan oo ganacsan karaan aan imsanahay aniga ahantayda laakiin runtii waxa ay ganacsigaasi mid markaa aan soo xasuusto waan baysta runtii waan cabaysta aad baan u cabaysta waxa jirta xataa xiligaas lacag lobay oo meel aan ku sheegay sirinni wa jirta oo wallahi raadnaa aniga hadaan suudiyo ma garanay meel aan ku sheego hadda waxaan xisaabtamayna kuleeni qofku waxaan yaani nagaarana wa yaani waan kala qaybsanayna asaaniya amsanay aadirta ama sidoo xaqiiqada waxaan rabaa inaan ilaahay idinkiisa inaan dad kale wada shirku sharaakoono bal in xaaladii hore xaalad ka duwan inaan kala rajaynayo insha Allah agaag dhigistiyal markan ila soo dhaweeya martidana barnaamijka aqoonyahan Abdi Qani Hassan Haashi oo barnaamijka maanta martii noogu ah in Abdi Qani dabcan Xamdi Maxamed Sahal oo ganacsi ka buuxa sheekada waad la socotay oo hadda door bidaysa in ganacsi shuraaka ah ay sameeyso bal markii hore Xamdi sheekada waxa kaaga baxay adigoo kadimin raacinaya jawaar barqab iyo doorkaas hadda ka urhaan haweenka horumarinta ganacsigooda ay ugu jiraan iyo waxa looga baahan yahay inay ku sii kaabaan si ganacsiga haweenka uu noqdo mid guuleysta. Ray ahaantiisa markaan eego ganacsigu hortu uu ballaaran yahay una dhinacyo badan yahay. Marka loo eego xagga sheerka anigu fikir ahaan waxaan qabaa sheerku waa wax shay aad u wanaagsan. Waayi hore way dhacday qof intuu ganacsi bilaabo ganacsigiisa markuu bilaabo kadibna ganacsigu u sii socon waayo oo dhaqaale xumo iyo waxyaabo ay la soo daristo kadibna meeshaasi ganacsigii uu ku joojiyo laakiin labada qofood markay iskaashadaan Soomaalidu waxay dhaadaa gacmooda jirbay wax ku qaybsadaan tusaale hadii xataa markaasi habacsanaan ganacsigu uu ku yimaado ama wiiq uu ku yimaado waxaa laga yaabaa mid kamid ah oo dhaqaalihiisa wax yar labada qofood waxaa laga yaabaa inaysan seem ahayn dhaqaalahooda mid kamid ah dhaqaalihii inuu dib u soo kabo haddana ganacsigii meeshaasi laga sii wado marka taasina waxa isleeyahay labada qofood oo sheerka ah oo xagga ganacsiga marka loo eego ganacsigu uu iska bayaa dhinac waliba uu iska kabayaa ganacsigaasina wuxuu noqonayaa mid lagu faa'iido marka loo eego dhanka haweenka waayahan dambe waxaad moodaa waayihii hore inuu ka duwan yahay micnaha wixii dagaaladii kadib dhinaca haweenka wadanka door weyn bay ku lahaayeen haatanna door weyn bay ku leeyihiin marka loo eego ururka haweenka ee gobolka Banaadir shaqo abuur way u sameeyaan haweenka Soomaaliyeed waxaan goobjoog ahay ama goobjoog aan ahaa
إن شقوين فربذا أو إن لا أبو راي أو إكمل تحي إن دنا فرسمذا وحياة فربذا أياسه هزقلي مرك الله أجو حاجة قرحين تدو مركو كله إعلان سار كأي وحي له المالا إن حرقان كو كله أي وحياة الله مدا إن دنا عشر هذا جريها وحياة هاللجو قرحي أو ديكوريشن هذا أنت بدل الله استعماله taasina waxaan ugu mahadcelinayaa in inta badan waxaan isleeyahay in dadka shaqo abuurka u wada in kaliya ma ahan haweenka gobolka Banaadir oo hay'ado fara badan oo shaqo abuur sameeyo oo jiraan oo wadanka jooga in waayahan dambana waxaad moodaa dumarku in ay ka wanaagsan yihiin waayihii hore marka loo eego xagga shaqo abuurka taasina waxa isleeyahay hormar waxay ku tilaabsan kartaa marka loo eego xagga qoyskeeda xagga environment-iga ay ku nooshahay laftirkeeda hooyada hadii shaqo abuur ay sameeyso gurigu laftirkiisa ay ku nooshahay waxa laga yaabaa inuu ka ifaayo hooyada aan shaqeyn hooyada shaqeysa inuu ka ifaayo gurigeeda kale dhigistiyaal qodobkaas waad maqasheen waxaan hadaba idin ka sugeynaa gaar ahaan haweenka aragtidiina ku saabsan qodobkani si aan barnaamijkan xiga ugu soo qaadano markana dhigistiyaal waxaad ku soo dhawaataan maadiiskii tala iyo tacab iyo qayb kale oo xiiso badan subax la mid ay graanay ii waran walaad waa la wada fiican yahay maryanay baladuhu iska warama nimca lagu jiraa bal soo fadhiiso waa digana wad sii cuslaatay ma taagnaan karaysidi malay imika caadi baa malay dareemaya maxaa lagu dareemi waayey hadda saw ma dhawidba soo fadhiiso bal nama fadhiisan karaya maryanaye salaanun baan kuu soo marayee bal ii wara xageed ku degdegaysaa waa subax hore bal soo fadhiiso beryahaana ismaynu wareysanna haye bal ii warano maxaa inoo kala dambeeyey waa khayr dee maalmahan cidina isma aragto waynu kala mashquulaye dee maxaa laysarki maryanay tii yasmina oo bay naga talacday adunyadayna nama yanay nagamay dallacine inaga inoo dallacdaye oo miyaad is aragtaanba may weli umaan tegin waxaan islahaaba dee horta xafiiska hala qabsato dee waa si wanaagsana mar baynu si ballaaran u booqan doonaa hadii la haydha dee waynu isku raacibee horta waxaan ku weydiiyo hooyo beryahan maxay qabataa waxba ma qabato maryanay maalmahana sashay iskaga jirtaa waabay daashay iska nasaan kun dhilahay baa faxana dee walaal moolkii aad buu u dayacan yahay maxaad wax uga qaban weydeen maxaa soo kordhay maryanay dee dadka oo dhan baa walaal ka cabanaye waxaa la yidhi cillado badan ayaa jira waa run maryanay moolka anaa ka warhayn jiray soo moogi aniguna intiyan cuslaaday farahan ka qaada arrinkana hooyo hore aan ugu sheegay bal imikana annagaa isku noqon doonno insha allah dee mar haddii ay xilkii wareejisay dee hadda waa inay noo timaado kale markay muddo yara nasata way diiman doontaay miyaa wax kaoo laga cabanayaa jira haa way jiraano dadku waxay leeyihiin lacagtaa nagu qaaliya taa laftarkeedana waa inaad u sheegtaa maryanay arrimahaasoo dhan waan la soconaaye bal adiga gaadhigaagu waa kii dhacay iiga waran dee gaadhigaasi wuu burburay oo wuu ku daayay kaasi oo lamaba hagaajin kara miyaa haa waxay noqonaysaa inaan furfurnoon birbir u iibino alxamdulilah haddii horta sida uu ka badbaaday ilaahay baa mahadleh iminka isigu siduu yahay wax dhibaata miyuu qabaa saaka aad baan u faraxsanahay anigoo wareejinaya xilkii guddoomiyenimada rugta ganacsiga marxaba isire jaamacow waxaan jeclaan lahaa inay dad badani ka soo qayb galaan ma u yeedhnaa xubnihii kale rugta ganacsigana way wanaagsanaan lahayd laakiin koofur sagaal iyo toban ayaa welina xayar ayaan filayaa inaan dad badan isu keenno maryanay adigee jaamac baan ugu filin inaad goobjoog ahaataan hore uga soco aniyo maryan ba wakiil waan noqon karnaa soo dhawaada mar kale anigoo isir ah waxaan walaasha yaasmiin guddoonsiinayaa dhukumatiyadii ay ku jireen xogta xafiiskan aan kula kaftame ma keligaabaad la yaasmiin ku wareejinaysaa dhukumatiga jaamacow ha iga hor dhicinaysug xaajigu waa kaftamayaaye balwad yaasmiinay soo yara dhowow isiray sidii wax aad u culus aad ii dhiibayso ayaan dareemayaa xilka soo buura kama cusla kolley waad u tartantay culayskiisuna kuma segana maryan iyo jaamac kolley culayskaa waad ila guddoomaysaan taasi waa qasabe horta adiga yaasmiinay waa kuwan dhugmatigii xafiiska iga qabo soo igama haysid haa waan kaa hayaa yaasmiinay horta dhurwaaga dhegihiisa qabo maryanay waad sii cabsiinaysaa dhurwaaga dhegihiisa waan kula haynaaye yaasmiinay ha baqan sidaa horta waxaad igaga guddoontay wixii howlhaya xafiiskan lagu maamulayay sax waan kaa guddoomay xafiiska shaqaalo badan ayaa ka howlgala waana ku bari doonaa dhammaantood waxaan kula garab joogi doonaa wixii aan karaya ee hiil ah
هل كاسات كوضي سا ياسمين شقدا واح بضن بي قبطة إسر هل كيدي واح كبضن بوان كاسو قينا ياسمين يا ديرو تردارك كي وكليه وحويها ياسميني انا شقدا فوقت قنحسي قد عدو هاتو دبعا نانيقو عديقا إسر اي كلات الشنايا وحن بلان قادية إن داعدوا نقول دون الشقادة قرشيار وحقب لنا أن كل دقائق دون إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله قولي سو ياسمين ونكوها ويني وأنا نقول الشقين دونا إن شاء الله ساك أنا وحقيقة ديانتها يقول أنه قارني دمانتين يه مستقبل إفايا أو إيا لاتي ربتك ناسي واسيدا إلا هاي هكو قرب قلا ياسمين وأنا نقول تشوقنا إيكا مفقين إن شاء الله سمت النوحان كاقو قلا أهمباليو يه إنو أقبالي قول درديسي horta xilwareejinta inuu yimaado soomaayahay hello waan ku maqlaa abdo wii waran ma maqlaysaa ha si fiican baan ku maqlaa ee saaraxo wala fiican yahay iska waran aad baan u fiicanahay haye maxay idin ku cusub war waa khayr ninkii siida waa iga waran aad buu fiican yahay alxamdulillaah wax badal ma qabo oo wali cusbitaalkii buu ku jiraa ma yaa uu ka soo baxay hada gurigiisa ayaa lagu baxnaaninaya warunta waa ilaahay mahadi gaariga isaga iga waran gaarigiin iyo waan soo jiinayo geerash baan u dhignay wala hagaajinaya miya mayeeniyo gaarigu aad buu burburay meel uu nooliba ma jirto ha waan maqlay gaarigu inuu burburay laakiin waxa la yaab la sidoo uga badbaaday ninkii waday waa qoraalka eebe ninka saacadiisa ayaan ku ekeyne wal waxaad iga warantaa kaluunki halkay waxaad in marayaan dee waanu dadaalayna laakiin kolay kaluunki badnaa ee gaarigu soo qaadi jiray ma soo diri karno gawaadhi badan oo soo kala saaran miyey inaan helin taniyo gawaadhi badan ma jirto dirqi iyo baryo ayaan ku soo saaraa markaa maxaynu yeelaa dee waa inaynu gaadhi raadsano aan wada kireysano ilaa inta aynu helayno mid aynu leenahay gaadhi nooceeya markaa ugu yaraan keenni oo kale bal waa si fiican aynoo soo rooday adiga magaaladii jooge waan raadin oo waan ku dadaalay inaan helo insha allah haddaynu sidan ku sii soconno macaamiil badan baynu waayaynaa soo ma ogid ma kalluunka ayaa yar mise waa habsanka horta kalluunka yar ayaa igu daran oo dadka badankiisu way nagu soo hungoobaan dee sow qasab maaha inaynu helo gaadhi aynu inagu leenahay hallo yasmin ha hallo waa kuma caadi kuma maqlee jeylaan waaye i waranba hadda may maqashaa ha waan ku maqlaa maxaa ku helay telefoon lagaama haye khaali meeshaan aad joogo koronto ma lahan telefoonka dabla aanas iga ahay jeylaani waxaa marmarsiinyaa ka dhiganine sababtaadii la soo hadli weyday ii sheeg waa ogtahay inaad ku jeclaa yaasmiin oo been kuu sheegayna haddaad jeceshahay ayaad igu hallaynaysay ma intaasoo dhan baad iga maqnaan lahay iru meesha abbaay tuuladan dhan meel wax lagu dabaysta ma lahan oo dadka meesha jooga maxay wax ku dabaystaan tuula aad nooga dheeree taleefanada u dirsadaan si loogu soo buuxiyo kadibaa haddana baabuur loo soo saaraa haye adiga maxaa kuu diiday inaad dadkaa u dhiibato macaanay taleefankaygu waa ogtahay khaali waayo waxaa isdhaha ama weysaa iyo waranba horta waa kuu xiisaya jeylaani waxaad ii sheegaysa waxaan kaa dhagaysanaya maahee wax kale ii sheeg hee maxaa iga rumaysaya ii sheeg mar iminka oo adigaa telefoon kale iga soo wacaye maxaad mar hore iisoo wici weyday taleefankanba dirqiyaan ku helo waana mashquulsanaa macaanteediye jeylaani warkaagu ma caddaysi soo caddee goormaadsa imaanaysaa iga waranba xaalkiina xaalkaygu uu fiican yahay waxba nagama xuma ilaaha mahad iska leh anigana tacsidii ay la dheeraatay hee maxaa soo kordhay wax weyn ma soo kordhine iga waranba xaalkii igraan igraan way murugaysnayd markii igu dambaysay aad bay iga xumaatay inaanay geerida tegin haa waad dareemi karaa inay ka xumaanayso haaye maxaad uga tagtay laakiin adigu maad kaxaysid inanta jidkana ma xamili karaynin tacsida aabaheed inay ka maqnaatan culays ahayd waa run annagii xaafadda tacsida ugu tagnay anigii hooyo maasha allah wax fiicanaa samaysan qaali haa isla maalintii geerida waan u tagnay doorashadii rugti ganacsiga ma dhacday mana ku guulaysatay qaali hay abbaay marinay soo dhawaabo walaala siidow ii waran walaashiiw aada unabad qaba waa fiican alxamdulilaah codkaagu walaal wuu hooseeya ima xanuun baa ku haya maya maya aadan u fiicanahay alxamdulilaah adiga ii waranbo aad baan u fiicannahay aawi reerkii maamada suuqay aadi hadda ilmihiina dugsiga ku noqdeenbo sidaad isbitaalka uga soo baxday kuumaan iman walaalay iga raalleaho walaashay adiga maaba iga maqanbo mar kasta waa ila joogtahay walaalinteera lacagtaani waan kugu soo siyaartay bal iga guddoon marne walaashay waas dhiboo haysa adi kharashkii isbitaalkata adaa bixiyey walaal waa waajib laygu leeyahay ka waranba malaagi yaa hadda hooshiis wadaane suuqeennii kalluunku walaal hoos ayuu u yara dhacay oo shirka baabuurka leemiyaa mas wax kalaa jiraa maadaama uu gaadhigii burburay hoosu dhac weyn baa ku yimid kalluunkii maxaan ka yeelaynaahay baabuurkan waa khasab walaal waan hagaajin doonaa insha allah horta waxaan ka warsahaa marine baabuurka ceemis ma ku jiri horta meeyo ceymis kuma jirin oo ceymis la-aan mas ahaaybo walaala sow iminkuun maan ogaanin inuu ceymisku wanaagsan yahay
فيعنا بي كالا يشهر حسابنا سيدا دو قرطة مياد فهمي ويدا السهنة قرأي سري ما يوان فهمي يا ايه لكن ايه كالشيك سيدا ايه كريهين قايب سوحن كو قرأي لعاك تمالي لها هاي دين عاك الا يدا محاد كوضا دين عانوا خرشات كينا قبحي هاي محايين خرشات كان نقبحي والا عاي عشورتا لايركي بيلاشي يولي ومشاركي هاي دين عاك لم حاد كو قرطي يدا حالك نوحا كو قرطي ودرت حساتي فايدة هاي إيبكي معالي الله ها هالكاد ساقا كو قرطي وكان دين عمبان كو قرا واسفي عن حسابتو وانا سيدا او عداتا وانا يحبكو هوسمري واروني مك حسابتا مهارتا وان فريسي بوقاق عيان كاركا سيدوني دام سيهي ها وحابنك فكره ان بوكان كغورنو اون كمبيوتر سويب سنو سنو حسابنا اسغا عصر وين افضده بشا دنباي حسوسي وين سويب سنة بل هي غورن ايبك سدو وسودا حتى حدا مدوين كان او دنباي وادي غوغا سفيعان ما سودا ايبكينو دابكي ديبد اينوغي ما جيرين وا كيراده اي هوي بري ورما ما ورنا ما هيناي مكم حد عقا لا جيدهسا اي كو هلي اي هوي ما حدا عيساك اندها ما دغي قبته deemaad gurigaaga fadhidid maxaad la wareegaysaa adigoo xamila waa caadi hooyo waaba jimicsii sheedaanka iska narbisinka naabar soo fariisto waxaas anigu ma garanay na walaal canabe bal iska waran kumana salaamina de hooyo ba dagaal igu qaqabate waa walaag walaale ii waran maalmahan kuma baan aragay waa run canabe ismeenaan aragay bal ii waran mid kale waxaan ku weydiiyey miyeynay soo gaarin cabashadan moolku ma cabasho kala jirto hooyo soodigi horay igu sheegay hoy arinka weyn isku ogeyn waarun laakiin maryan baan kulanay waxay ii sheegtay in moolkuna dayactir u baahan yahay dadkuna ay u baahan karaan laga dhimo waarun aniga ba dhowr jeer waxay imiday dadku raadinaya waaban ilaaweyn aan ku sheego oo dadka ii raadinaya maxaad igu sheegay weydaa ama aad adigu u qancin weydii taa maalmaha aad mashquul sanaydo ma baad haleelin ba hadaan anigu mashquul aha igraan maxaad igu sheegay weydii ama dadka igraan taleefankeeda u siin weydii برنامجكنا وحانا قطاقيري هيادة عالمي هي BBC Media Action وحانا مال قليسي هيادة دولد نوروي اقابل سن اسكاشي ايه رومارك ايلوس وقابي نورد ايه هيادة قرامدي ميدوبي اقابل سن هورومرينتا ايه UNDP وليبا إلا فوتيو آها نحل ديرو فهمو آها حروما حقا نحفيقو دا حناني يديبي قرين بحيري يباهاقو حناني يديبي قرين برنامج كي هم لذا جوش أنا ديجي سكيل تضبط كان وانا جي إنت إنت البرنامج كان حلو كل مدونه نبجلي.